asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena xidigaha tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah inta badan xaaladda magaalada laascaanood oo aad u cakiran xiisad dagaal oo halkaasi laga dareemayo hub urursi ayaa socda xili lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan jabahadda s c diyaar garowga dagaal waxaa ku dhaliyey hanjabaadii kasoo yeertay somalilan falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo la xihiira dad badan oo dood ka keenay daacadnimada iyo inay ku guulaysan karaan odayaashan ka socda hawiye digil iyo mirifle joojinta dagaalka magaalada laascaanood iyo saddex sabab oo la sheegay in daacadnimadooda mugdi ay gelisay oo aan dul istaagi doonno sidoo kalena waxaan eegi doonnaa irir samaalanimo xiligan somaalilan dib mugu qabsan kartaa magaalada laascaanood haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kasto aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo talaadaha taariikhduna ay ku beegan tahay siddeed iyo labaatanka bisha maar sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee weerarkeena aynu ka hormarne magaalada laas caanood ee gobolka sool waxaa laga soo warinayaa in diyaar garow dagaal oo aan caadi ahayn halkaasi uu ka socdo xili maalin ka hor ay hanjabaad dagaal soo direen mas-uuliyiinta dhinaca ciidamada somalilan kuwaasi uu yidhi dib ayaan ula wareegaynaa magaalada laascaanood gacmaha ma laaban doono laba bilood innaga ayaa weerar nagula hayey dulqaadkii ayaa naga dhammaaday argagixiso iyo nebaddiid ayaa ku sugan laascaanood iyo koox kale oo qabiilo ah oo ka soo duulay dhinaca buntland arrintaasi waxaa warbaahinta u sheegay cabdidheere oo ah afayeenka u hadlay ciidamada militariga somaalilan haddaba jabhadda s c oo ka jawaabaysa baaqaasi waxay si toosa u sheegeen in cidna aysan uga heebaysanin difaacidda dhulkooda dagaalkan ay hubaan in iyagu ay ku guulaysan doonaan maadaama naftooda iyo maalkooda ay difaacanayaan oo aysan diyaar u ahayn in dhiig dadeed ay daadiyaan balse haddii lagu qasbo wax walba oo naftooda ay ku difaacanayaan ay samayn doonaan jenaraal saciid shoodhe oo ah uh, taliyaha ciidamada deegaanka oo la hadlayay warbaahinada bulshada qaarkood ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin kahortagga dagaalkaasi ciidamada somalilan aysan lahayn awood ay xilligan ku jiraan guud ahaanba ciidamada geesyada ah ee jabhadda acc haddaba diyaargarowga dagaal ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada laascaanood ee gobolka sool iyadoo la tilmaamayo in diyaargarowgan salka uu ku hayo sidii gebi ahaanba ciidamada somalilan looga qabsan lahaa gooja cadde iyo guud ahaan meelaha kale ay kaga sugan yihiin sool iyo sanaag dagaalkan waxaa taageeray faysal cali waraabe oo sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha istaraatiijiyada leh ee gacanta dib loogu soo celinayo somalilan magaalada laascaanood isagoo sidoo kale ku eedeeyey maxamed cabdulaahi farmaajo inuu ku lug leeyahay dagaalkaasi haddaba marka la eego dagaalkan sii xoogaysanaya ayaa waxaa jira siyaasiyiin badan oo hurinaya oo dhinacba dhinaca kale uu leeyahay aniga ayaa saxan iyo idinka ayaa saxan ee dagaalka horey u socda taasi oo ah caqabad kale oo weyn oo ay wajahayaan guud ahaanba dadka reer sool oo dagaal xun wajahay intooda badanna guryaha isaga barakacay oo duurarka xilligan ku hoyanaya odayaal dhaqan ayaa jira daawadayaal oo ka yimid dhinaca magaalada muqdisho waxaana ay ka socdaan hawiye digal iyo marefle odayaashan yeah. dhaqan oo shalay gudaha u galay magaalada laascaanood ayaa dadku dood badan ay ka keeneen in ay daacad yihiin daacadnimadooda haddii ay jirtana ay saddex arrin ku hagoogan tahay saddexdaas tallaabo oo iyagu un ay qaadeen tallaabooyinka odayaashan daacadnimadooda in mugdi ay gelisay dadka qaar ay ku sifaynayaan ayaa waxaa ka mida kow inaysan ka degin marka hore magaalada hargeysa ama ha loo diido oo ha la soo celiyo ama ha loo ogolaado in magaalada ay gudaha u galaan maadaama farriin nabadeed ay wadaan ay ahayd in muuse biixi cabdi ay ku bilaabaan lugtooda oo ay kala hadlaan xaaladan waxa ay damacsan yihiin iyo xaaladda laascaanood inay ka dhagaystaan isaga kadibna markii ay qiimeeyaan ayaa la yidhi waxaa qurux badnaan lahayd inay soo aadaan dhinaca laascaanood kadibna markii ay qiimeeyaan ay soo aadaan dhinaca garowe laakiin lugtooda maadaama garowe ay ku bilaabatay tuhun badan ayaa galay somalilan waxayna rumaysan tahay somaliland in dagaalkan oo kaalin weyn ay ku leedahay buntland xilligan aysan macquul ahayn inay ka gaabsato oo ay cid buntland soo martay soo dhoweysato ama ay aaminto qaar ka mida dadka somalilan ku taageera baraha bulshada ayaa ciidamada ugu baaqay haddiiba ay soo galeen odayaashaas dhaqanka magaalada laascaanood inay tahay in ay gantaallo ku garaacaan si meesha looga saaro ama loogu laayo arrinta labaad ee mugdiga gelinaysa daacadnimada odayaashan dhaqan ee hawiyeyo digal i marafle ayaa dadka inta badan falanqeeya siyaasada waxay ku tilmaameen inay tahay arinta la xiriirta in dowladda federaalk soomaaliya ay garab taagan tahay waxaa somalilan ay qabtaa tuhun la xiriirta إن دولة الصومالية يوحك يوحكا سعودة أي سنشقة كل هان كرين حال وهلي الصومالي لان كتاغن وذي آشان تاس اياد دبر كتوغن إيسا الصومالي لان جير أو هري دولة دا فيدرال كالصوماليا كسو شقي يقايبه دا هبو هابو كو أمانك أو سراكي العيدنا إن دقال كان أي قيب كيهن إسلامر كان الدولان كاي ودوه دولة فيدرال iyadoo la tilmaamay inay tahay mid muujinaysa taasna khatar weyn oo ay kala kulmi karaan in muuse biixi gebi ahaanba wada shaqayn iyo la kulanba uu udiido sidoo kale arrinta saddexaad waxa ay tahay daawadayaal in odayaashan dhaqanka aysan kalsooni badan ka heli karin beelaha somalilan maadaama reer somalilan odayaashooda dhaqanka ay u muuqdaan inay ku fashilmeen si wada jir ah inay u wajahaan xaaladda sidoo kale culimaadudiinka somalilan ayaa ku fashilmay soo afjarida xaaladan kadib caqabado badan oo ay wajaheen qodobadaas isbiirsaday ayaa loo arkaa in odayaashan ay ku qhasabtay inay tagaan laascaanood laakiin aysan u muuqan kuwo kasoo dhalaali kara in ay ku guulaystaan ka midha dhalinta dadaal nabadeed oo ay halkaasi ka fuliyaan inkasto amuurta obe eebe iyo wax kasta oo uu doonayo alla subxaanahu wa tacaala ay gooni tahay haddaba dhinaca kale dooda waxay ka taagan tahay irir samaalenimada ma suuragal mas, ba in ay somalilan dib ugu qabsato magaalada laascaanood toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaan aad u maqlaynay hadalka ah irir samaale irir samaale irir samaale irir samaale waa wax jira oo hornaan u jiray laakiin waayadan ma jirin balse dib waxaa u soo cusboonaysiyey e suldaan cigale hooley iyo daahir calisuw oo magaalada muqdisho xalifado ku qabtay islamarkaana baraarujin irir samaale lagu midaynayo bilaabay somalilan waxaa loo arkaa in faa'iido ay ugu jirto in dib loo soo nooleeyo irir samaalenimada maxaa yeelay dagaalka hawiye ayaa si toos ugu soo biiraya hadda ogow hawiye waxa ay deegaan ku yihiin qaybo ka tirsan sool iyo sanaagtaas oo iyaduna caqabad kale ah gaar ahaan beesha faqashini ayaa ka mid a beelaha halkaasi degan dad badan ayaa u arka muuse biixi inuu naf ka raadinayo erir samaalanimo laakiin ay dhabarjab ku noqonayso qarannimadii somalilan ay sheeganaysay iyo madax bannaanidii in muddo ah ayraadinaysay xaaladda magaalada laascaanood ayaa aad u cakiran iyadoo dhinacba dhinaca kale bidibidi ku taag ay xaaladda u muuqato guud ahaan waa naga intaa tabinteenaa barnaamijka wararka soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kal xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo